waxaa subaxdii hore maantaas rasmi ah xilka uu la kala wareegay taliyaha hore qaybta ciidanka booliska gobolka Awdal iyo taliyaha cusub ee dhawaanta loo soo magacaabay jagada taliska qaybta ciidanka booliska gobolka Awdal Cabdi Xali Xayid. Waxaan ugu horeyntii madasha xafladda xil wareejinta ka hadlay taliyaha hore ciidanka booliska gobolka Awdal gaashaan la dhaxay Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale. Waxaan uu ka warramay mas'uuliyadda maanta uu wareejinayo iyo xaaladda guud ee amniga gobolka Awdal. Aan maanta oo taariikhdu tahay 26kii bishii 9aad 2019ka aan ku wareejinayo xilkii qaybta Awdal Cabdi Cali Xayid oo ah saraakiisha booliska raggan isugu saaxib ugu wanaagsan maxay runtii. Guud ahaan haddaan ka warbixiyo muddadii aan halkan joogay oo aan filayo ilaa sanadkii 8 bilood inay ahayd, waxaan halkan aan ilaawi karin dadweynaha gobolka Awdal oo aanan kala gurayn oo leh uqaashiisa, salaadiintiisa, waxgaradkiisa, aqoonyahankiisa, madax iyo minjo dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood. Halkan waxaan u marinayaa hambalyo iyo mahadnaq sidii quruxda badnayd ee muddadii halkan aan joogay ay ila soo shaqeeyeen iyagoo aanan waxba qaban karayn, iyaga la'aantood, dadweynaha la'aantood, anigoo aan waxba qaban karayn, mar walba iyagaa la dhinac taagnaa, iyagaa nala shaqaynayay, iyagaa muxuu ahaayeen aan ku tiirsanayn. Marka mar walba waxaan idinkaga tegay anugu kulley sidii wanaagsanayd quruxda badnayd ee aynu wada shaqaynay darteed ma iloobi doona, ma iloobi doono. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin qof waliba wuxuu jecel yahay Allah ha siiyo gobolkana, gobolkii horumarka, gobolkii nabadgelyada, gobolkii deganaanshaha ayaan isagana haddii Alla ka dhiga siduu yahay weeyaan, aan isagana aan u rajaynayna ilaahay nabadgelyadana taamuga siiyo. Maalmahan horta waxba la yaro sheegaa, halkaa haddaan siiradu taago waxa la dhahdaa gobolka jabhada ka dilaacay intan dambe. Waxa la leeyahay wax jabhada ka dilaacay oo gobolkan jabhada ka jiraan ma jiraan. Suldaan gobolba halkaa lagu sheegaayo suldaankaasi waxa weeye waa suldaan dadkan dadweynahan gobolka degan in badan qayb mude suldaawi yahay. Runtii nin carooda ah wax kasta tirsada laa u yara baxana oo anuu ka hawl yarna maan arag runtii. Waxaanaan aaminsanahay in dadweynaha muxuu ahaa qaybta uu suldaanka u yahay iyo dadweynaha gobolkuba waa la ogyahay halkaa xuduudku joogaa kulli annaga wax dhibaato ah marnaba noomu geysan, kamana sheeganayno. Gobolkan waxa lala wuxuu u dhimay ma jirto haba yaraatee, laakiin aad baa un kulli loo hor qaadaa la yidhaahdaa suldaan warbahanka iyo waxba soo wada. Waxaanaan ogahay inay bulshada gobolka weliba qaybta uu suldaanka u yahay ay mar iyo laba iyo saddexba ay u tageen oo ay meel wacan wacan arrinkaasi marayso oo arrinkaasi weliba meel wacan wacan cal maraya ayaan intan ka ogahay. Waa intaas oo muxuu ahaa ay suuragalba iska noqoto inuu waqti dhow uu bulshadiisa halkana soo salaamo u yimaado oo gobolka iyo muxuu ahaa iyo dowladda Soomaalilandba uu yimaado wax iska suuragala. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegayay Cabdi Cali Xayid. Mahadcelin kadib waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in nabadda iyo xasiloonnida ay muddada dheer ku soo caanamaaleen inay si wadajir ah wada ilaalshadaan. Kolleyba waxaan jecelahay gobolkan Awdal waxaa lagu sifeeyaa goobaha nabadda, waxaa lagu sifeeyaa gobolkii aqoonta, waxaa lagu sifeeyaa gobolkii mataqaanaha horumarka. Kolley bulshadu haddii ay maanta horumar iyo aqoon hibsanayaan waxaa looga fadhiyaa waa nabadda inay ilaashadaan. Nabadba waxa weeye nabadda ayuubaa lagu wada noolaa, colaadii waxba ma soo kordhiso, dhibaato waxba ma soo kordhiso, nabadduunbaa mataqaanaaye, ayuubaa dadka mataqaanaaye. Maanta horumarka aynu gaarnay, anigu waniga halkan ka sheegayay 2011 ayaan anigu halkan taliye qeybeed ka ahaa. Maantana waan ku dhex ambaday qaybtii booliska waan soo garan waayey, waayo taas maxay tilmaamaysaa koritaanka ama kobaca mataqaanaaye gobolka iyo horumarkiisa. Marka waxa weeye in nabadgelyada la ilaashado. Wa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Borama.